daawadii aan ku soo dhawaaday calansida media, fadla haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey ee aan soo tabinno. Al-Shabaab oo halis geliyey malaayiin Soomaaliyeed oo shacab ah oo ku nool degmooyinka qaar ay go'doon ba'an geliyeen, haddaba degmada ugu daran ayaanu soo qaadanaynaa. Al-Shabaab oo halis gelisay dad badan oo ku nool degmada degmada Buurdhuuba, isla markaana ay nolosha bini'aadnimada halkaasi aad ugu xun tahay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sii xoojinaya marba marka ka dambeysa go'doonka degmada Buurdhuuba ee gobolka Gedo, iyagoona dhammaan xiray waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi, isla markaana halkaasi shacab badan ay naftooda halis ku jirto. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ganacsatada iyo gaadiidleynta ugu digeen in ay shixnado geeyaan degmada Buurdhuuba ee gobolka Gedo, isla markaana qofkii lagu arko ay qoorta goyn doonaan sidaba hore u dhacday magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay dhanka bini'aadnimada ah ee ku yeelatay shacabka ku dhaqan guud ahaan degmadaasi, isla markaana sixir barro halkaas uu ka dhacay. Wararka ayaa intaas ku daraya in sare u kac uu ku yimid raashinka, quturdaruuriga, iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga u ah nolosha bini'aadanka ay ku nool yihiin, isla markaana halkaasi ay dhibaato xooggan ka timaatay. Gudoomiyaha degmada Buurdhuuba Xasan Maxamed Cali oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee V O Eda ayaa qaylo dhaan ka muujiyey xaaladda dhanka nolosha ah ee ka taagan halkaasi, isla markaana u yeertay dowladda Soomaaliya qaylo dhaan aad iyo aad u weyn. Xasan Maxamed Cali ayaa sidoo kale ugu baaqay Jubbaland iyo dowladda federaalka in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi, isla markaana ururka Al-Shabaab dhulka iyo meel kasta ee ka xireen, isla markaana halkaasi wax soo galaysan jirin. Dad boqolaal kun ka badan ayaa halkaasi ku nool, isla markaana cabasho iyo maaragtay dhibaatooyin badan halkaas ku haystaan. Maxamed Cali ayaa ugu baaqay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay kasoo gaaraan shacabka halkaasi ku nool. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab oo dagaalo kula jiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee fadhigooda ugu badan yahay Muqdisho. Ayaa waxaa la sheegayaa inay maar u la'yihiin inay gobolka Gedo sifeeyaan. Ciidamada Jubbaland ayaa sidoo kale la sheegayaa inaysan magaaladaasi wax aad u sii weyn aysan ka qabanin, waddooyinka soo gala iyo kasoo baxana aysan nadiifin karin. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan subscribe saar oo noqo qofka ugu horreeya waxyaabahaan soo dhigna daawado, gombolalkana furo si uu kugu soo dhaco notificationka.